maanta waxaan ka jawaabaynaa 3 su'aalo aad u qiimo badan oo ku saabsan bisha Ramadaan iyo axkaamtiisa. Alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. waa xalaqadii labaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamtiisa. maantana waxaan rabnaa inaan ka jawaabno soonka xukunkiisa maxaa waa bisha Ramadaan xukunkeeda waajib miya mise sunno waaye. markaan taas ka jawaabno waxaan rabnaa haddana inaan u gudubno yay waajib ku tahay inuu soomo oo marna afuri karin, yay u bannaan tahay inuu afuro, yay xaraam ka tahay inuu soomo. walaalayaal, xukunka soonka waa la wada yaqaana, xataa caruurtaa taqaana. alxamdulilah, xukunkiisa waa waajib, bal waa rukni ka mid a arkaanta islaamka. ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisuu noogu sheegay, nebigana xadiiduu noogu sheegay, ummadana ijmaacay ku tahay. hal aayaan sheegayna. allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحوير بني الإسلام على 5. muslimnimadan aad sheeganayso diintan islaamka 5 tiiray ku taagan tahay. waa shahaadada, salaada, zakada iyo soonka iyo xajka. macnihiisa waxaa waaye bisha Ramadaan soonkeeda wuxuu ka mid yahay rukni ka mid ah arkaanta islaamka. haddaan dhahno maxaa la dhahaa tiirarkii waa kane, islaamkaagana waa kane, saan hadduu hadda hal ka mid qaadno islaamkaaga wuxuu noqonaa ama waa burbura ama daciif uu noqonaa. ogow, bisha Ramadaan in la soomo waa muhim, waana rukni ka mid ah arkaanta islaamka. aayaddaas iyo xadiidkaas waxaan ka fahmaynaa inuu bisha Ramadaan soonkeeda waajib yahay. dayib, su-aalan isweydiinana, bisha Ramadaan soonkiisa iyuu waajib ku yahay? bisha Ramadaan soonkeeda wuxuu waajib ku yahay dadkan aan sheegi doono. haddaa ka mid tihid, macnaheeda waxaa waaye soonka waajib uu kugu yahayo ma afuri kartid. qofka koowaad uu waajib ku yahay waxaa waaye almuslim. qof kastoo muslin ah bisha Ramadaan inuu soomo waajibay ku tahay. haddaa muslim tihid, macnaheeda inaad soontid waajibay kugu tahay. qofka labaad uu waajib ku yahay bisha Ramadaan inuu soomo waxaa waaye almukallaf. mukallaf markaan dhehayna waxaan ka wadnaa qof qaangaar ah oo caqli leh inuu ahaado. taas waxaa meesha ka baxday cunuga yarna laguma lahan, qofka waalanne laguma lahan bisha Ramadaan inuu soomo. qofka saddexaad uu waajib ku yahay bisha Ramadaan inuu soomo waxaa waa qof qaadir inuu yahay, awoodo waxaan ka wadnaa qofkan inuusan xanuunsanayn, xanuunkuu raba ha noqdo, xanuun dhiig kar ama sokor ama xanuun kaloo hergab ama wax ku dhaca uu maalintaas la soomi kara ha noqoto. waxaa kaloo soo galaya gabadha uurka leh ma awood haddaysan awoodin. waxaa kaloo meesha soo galaya gabadha nuujinaysa haddaysan awoodin. hadday awoodin waaye uuray leedahay agama dhacay ama nuujin agama dhacay haddaysan awoodin. kadib qof walba muxuu sameynaa gadaalanka had sheegi doona hadduu ilaah yiraahdo. laakiin qofka saddexaad waxaa soonka waajib ku yahay inuu awoodo inuu soomo. qof walbo awoodo waajibay ku tahay inuu soomo bisha Ramadaan. qofka afaraad waajib ku yahay waxaa qofkan inuu ahaado muqiim, qof degan. waxaa meesha ka baxay marka qofka hadduu musaafir yahay wuu ka baxay. qofka musaafirka option uu leeyahay, ama wuu furi karaa ama wuu soomi karaa, awoodiisiina ku xiran tahay. culamada shardi kale ay ku daraan, waxay dhahaan khuluw min almawaanic, qofkan wax u diidaya inaysan jirin. taasna waxay soo gashaa badi gabdhaha xayd ama nifaas inay leeyihiin. ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, adaa rabaa inaad kasoo jawaabtid. haddaan ku dhaho maanta yay waajib ku tahay bisha Ramadaan inuu soomo, waxaan u baahanaa inaad listi isoo qortid. waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo yay xaraam ka tahay inuu soomo. si fiican u dhegeyso. qof waxaa jira ay xaraam ka tahay inuu soomo, waxaan rabaa inaad soo qortid. kan saddexaadaan rabaa inaan ku weydiino waxaa waaye yay u bannaan tahay inuu soomo ama inuu afuro. adigoo ku noqonaysi waxaan soo sheegnay gadaal ugu fikir, kasoo jawaab su-aalaas. khayr allah ku siiyo. jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. ha iloobinana walaalihiina kale usii gudbisaan. kii hore iyo kan
وإنه حلقة سقطه بري إن شاء الله تعالى وحنا كشيكيننا أركان الصوم صوم كتير كتاجيه محاور وهذا مد كمد كتكت صوم كاجا وحبك جرينين هدارتنا أوقاتك وإنه بريت إن شاء الله تعالى. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.